waa qaar ka mid ah haweenka degmada Jowhar oo muddo laba maalmood ah tababar ku saabsan awoodsiinta haweenka uu ugu socday Jowhar. Wasaaradda Haweenka Hirshabeelle iyo hay-adda MKN ayaa fuliyay mashruucan, waxaana dhinaca farsamada ka caawinaysay hay-adda ISA. Haweenka ay ka mid yihiin xorriyadda, sinaanta iyo karaamada. Ibraahim Xasan Maxamed Qorsheeye oo ah agaasimaha hay-adda MKN ayaa sharaxaya tababarkan iyo wixii uu ku saabsanaa. Marka MKN waxay hubisaa mar walba tababarkii ka horreeyayna aan tababarnay ururo kala duwan oo haweenka ah. Haddana waxaad qaadateen tababar ku beesgareysan ama ku saleysan sidii loogu doodo xuquuqda haweenka, sida miisaaniyadda haweenka loola socdo, shuruucda constitution-ka Soomaaliya ama sharciga Soomaaliya qodobka uu higsanayo ama soo saaraya xuquuqda haweenka iyo sharciga guud ee doorashooyinka. Waxaa lagama maarmaan ah mar walba in capacity-giina la dhiso si aad u noqotaan haween mataqaana la tartama haweenka gobollada kale. Hirshabeellena ay u noqoto door muhiim ah haweenka ka qaata si u soo celinta kootada haweenka oo in badan ka maqan gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. MKN mar walba waxay u taagan tahay inay horumariso, ay soo saarto haweenka dhiggiina kale ah. Mana noqon doonto marka inoogu horreysay ama marka inoogu dambeysay. Aan imaano magaalada Jowhar. Waxaan la yaab leh labadan maalin aan joognay oo tababarka aan bixinaynay in aad soo xusheen dad ama qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhiiranaan ka qayb qaadasho, waayo aragnimo iyo matalaad buuxdana u sameeyey gobolka. Yaasiin Aadam Muxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda ISA ayaa isna ka hadlay barnaamijkan. Inta laysla joogay waxaa laga hadlayay sida haweenka ay u heli lahaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, ayna uga qayb qaadan lahaayeen, iyo barashada cilmiga madaniga ama civic education-ka inta badan xoogga inta la saarayay. Runtii sida Ibraahim uu sheegay, buugaag baa laydin siiyey insha allah casharada, wixii fahamka ka maqan insha allah meesha ka heli doontaan. Waxaan rajaynayaa insha allah wixii meeshan dadko dhan ay ka kala faa'iidaysteen in ay noqon doonaan miradhal. Wasiirka Dowladda Wasaaradda Haweenka Hirshabeelle ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay sidii loo raadin lahaa 18 xildhibaan ee haweenka ah kana maqan baarlamaanka Hirshabeelle. Baarlamaanka dastuurka Hirshabeelle tiradiisu waa 117, 99 fadhi. Laba goor ayaa odayaasha dhaqanka wax qaybiyeen, labada goor meel kama is soo qaadin. Annaga guddiyaan sameynay oo xuquuqda haweenka raadinayo, guddiyadii ayagana shaqay noogu maqan yihiin. Abkeenaan dheer oo hadda meel walba gaarayana waxaa maalinka naga saaciday wiilashaan sharafta badan leh oo hay-adahaas uga soo qaaday in haweenkii ay codkoodii meel tago. Codkaaga meel ma gaarsiin kartid, gabdhuhu ma haystaan hanti, gabdhuhu ma heli karaan lacag, gabdhuhu ma bixin karaan lacagta laaluushta lagu galaayo siyaasadda. Marka waxaa aad iyo aad loo garab taagan mar walba hay-adahan kaalmeeya haweenka, ayagana mahad gaarahan u celinaynaa, annagana casharka waa ka faa'iidaysanay. Midda kale oo nagala rabo waxay tahay guddigii aan shaqada u dirsanay in codkooda mar walba aan ka helno telefishinada. Telefishin aan jiray Hirshabeelle waxaan leenahay dastuurka qodobna in lagu dhaqmo, qodobna aan lagu dhaqmin xaq ma ah. Qodobkan waa qodob dastuuriya 117-dii hala soo dhammaystiro. Qodobkaas meel loo mari karo mar annaga inaan gaabinay ayay u egtahay. Madaxweynaha u tagaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka u tagaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka dastuurka loo dhiibay uu ku xukumaya Hirshabeelle tiradeedu waa 117. Aawo inaan dhahno, aan ka caajisin, beri dambe aan u tagno. Waxaa jira niman baarlamaanka Hirshabeelle ka mid ah, waanala dhasheen, waana dhaleen, qaarkeen waa qabaan. Aan dhahno maxaa ku diiday qodobkan inaad dhammaystirtid. Hay-adda MKN ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya ee dhiirigeliyay kuwa aan codka lahayn. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.